توا أقول سجد ولدنيمو مش إنك دورشوي إنك سومر لأن يوجودهم بسوق بجبيي قاعد شدة كارك ديوانجلين تدورشوي إنك سومر لأن وجودهم بكسرعتي سومر لأن وحنا جربت السر الرسمي هو سوق بجبيي قاعد شدة كارك ديوانجلين تقبلات تقدر بوهاد لا يصدق لأدوينه وحنا هالكاسي كور بحيجي مسؤولين تكمشن كدورشوي إنك سومر لأن قبل كتقدر يصدق لدقمة تليها قيبت بوليس كي قبل كتقدر يصدق لكم iyo commissioner Badani oo kamid ah komishinka doorashooyinka Soomaaliland kana warbixiyay sida habsamid iyo nabadgelyada leh ay uga soo gabagabeeyeen degmooyinka Burco Buuh leeyahay sidoo kale Oodweyne waxana kamid ah hadalladoodii sidan ma tahay taariikhda 26 bisha koowaad 2023 waxa soo dhamaatay diiwaangelintii komishanka uu ugu talagalay muddo 30 bisha ahayd alxamdulillaah rabbil alamin gobolka Togdheer dhamaan صناديق دو ساحرودن سند بدقيلة بيكون ساحرودن الحمد لله رب العالمين يدق مدر برعبة ما دق مدر بعد ما انتهى صناديق دو سند بدقيلة من قصو قارن دو انقلين تينا واحد كسر دماتي سق روح بدن ونو بدقيلة وحن دون يعني هل خان قام حد نقا بعدا كا سمال لان بليس كا او تليه سو ما انتهى كان عبد موسى ونلا تشوغو هذه ابان وما تليها يا عيدن كسي تراكيشي سبا aan kala mahadnaqaya jaamacadda Burco oo ayaduna door weyn ka qaadatay ayadii ardaydeedaba waxaan kala mahadnaqaya shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha degmooyinka ee gobolka Togdheer oo ayaguna runtii aad iyo aad u muujiyay shaqo wanaag iyo hawl karnimo waxaan kala aad iyo aad ugu mahadnaqaya komishinerada qaranka runtii dadaal iyo jufdi iyo maskax iyo dabacsanaan gobolka runtii wixii qabsoomay oo kowka ahaa laantina aanay qabsoonteen komishinaar Xuseen Cabdi Cali intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabadgelyo ayuu noogu soo dhameeyay hawshii soconaysay 30 casho fayskii labaad oo hadda soo dhamaaday hawshaas oo ahayd hawl qaran oo ahayd runtii hawshii waajibaadkii qaranka ee nasaarna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noo fudayay waan ugu mahadnaqayna ase rabaa inaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad baan u diro farintaas oo ah kaarkii way istiwaan geliseen oo si fiican bay istiwaan geliseen laakiin nin baa laga hayaa waa hadduu waxaan ku raaco haddii aad kaararka qaataan oo waxaa soo kaadhaho maanta aa isku diwaan geliseen aa qaataan oo sidii ay isu diwaan geliseen aa u qaataan markaasay guushu runtii qof kastaaba anagu way guulay inaad tahay qof kasta oo muwaadin ah oo kaarkiisii qaatina ay guul tahay qarankan ay guul tahay waa mahad leh hawshii aynu ku jirnay 30 maalmood inoo soo gabagabeeyay nabadgelyo iyo guul markii hore aan ku soo koobay hawshan sirgaalka horta nala joogay Xuseen oo sirgaalkii ugu habboonaa inoo yimid saraakiishii maartii komishinka isagoonan bisha la joogay maalin aanan ka nasanin oo taagnaa hawshan waxa u baahan tahay karti iyo adeeg iyo in loo dhabar adeego hawsha imka lagu jiro seen ku mahad celinayna adiga hawsha aad gobolka ka qabatay wayna muuqataa maanta hawsha aad qabatay sidaa farxaan sheegay hadii lagu daro de kaar qaadashada dadkeenu markii hore kaarka uu ay is diwaan geliyaan laakiin marka dambe ma qaataan dadweynaha waxaan u sheegaynaa Reebrco inay qaataan kaarkana way u soo noqdaan sida ay habeen iyo maalin ugu taagnaayeen ay u shaqeynayeen ay diwaan gelinta isku wadeen inay kaarkana qaataan maxaad odhan ilaahay baa iskale ilaahay noo suurtageliyay in hawlgalkii ballaarnaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu noogu soo gabagabo si nabad ah guuleystay ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa guuleystay ciidamadii ka shaqeynayay sugidda amniga iyo habsami u socodka hawsha waxa guuleystay juhdigii qaranku uu geliyay diiwaangelinta waxa guuleystay tabci komishinka waxa guuleystay shaqaalihii iyo madaxdii gobolka Togdheer ee komishanka ee har iyo habeen u soo jeeday guusha waxa le dadka ka shaqeeya waxaan halkan uga mahadnaqayaa koow madaxdii gobolka ugu horeeyo gudoomiyaha komishanka ee heer gobol Togdheer oo farxaan gudoomiyasha degmooyinka oo naga jooga Maxamed iyo shaqaalaha kale ee u dhabar adeegay muujiyeena hawlkarnimo iyo nafurnimo
إنه شقيا وقت جيل وقت على جل وقت كبدان وحكلوا عنو ما هذا غيا إذا ما ذكرن كجمهوري دسومال لأنه هي جنوا ها مدة صدق كمال الموضوع وحكلوا عنو ما هذا غيا لما عن عد كستو أنا جا عنسي سي أما نوفل سي إنه نفلينه شق ذا أسقرن وحكلوا عنو ما هذا غيا وأن مرنا بالله بكرين صحافة ده جمهوري دسومال لأن أو مركزته كقريب قادني سوى عيقرينتي يجارسينتا فريمها كوميشنكا برشدة وحكلاو ما هنا قيا برشوين ترئيس ومال الآن شوك تيجي ديمقراطية دا إسلام مركانا هرجليجي إني ديوان قلين تنسيها بسميعة ودعضو كنا قريب قاتي فلينا حقوقه دي أساسي جاه دستور كسيني وقال كا قبل كتقدر ديوان قلين تسيفي عم بناقص ولا ماضي إن واح إكسيدنتيسا أو دعاي أو لشيغا مجرين نوح محمد عبدي سي بي تي في برو